السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ورا المقعدة مقعيك محل أيوب محمود، وشقة إدارة اللانس جارزا كاونتي. واتهي أيوب مانت وحن كوري سر بارمي كو سابسان دان كاسية دولو كالسكو ديري راي دولو كالسكو ديري محاكي ناي كورتي دولو كورتي لسكو ديري راي محاكي ناي نرتي دولدي ملا بدلو محاجر تايدهن يالا شرعيين يان لدين so dadkii oo Soomaalida ahaayeen madaxad kida ay keeneen laaligii ay horta isku dagaalayaan boladahana ma sharciyeysano waxaa u maleeyaa 2018 kulikuwaana exercise baa jiray oo ilaa 2019 socday oo dadka title disife ay ku heli lahaayeen blood walbo yaa qaqiinini in 2018 to 2019 blood walbo number buu leeyahay oo dhisan an identification card la siiyay kaarashi oo title deed ne weeyaan oo ilaa hadda wali la rabo in la siiyo oo canshuurna iyo walba la ku nishan boqol bixiya laakiin balowdaha kale oo duurashay waa balowdo loogu talagalay inay daaqaan xoolahayni oo no daaqaan ay dadka isku dagaalayaan that's why sababta sakinaysa inay dadka isha horta waxaa kasoo baxday xoolaha inay isku laayaan balowdaha duurka oo la dowladde ay dhaheen yala sharciyeen waa tahay marka ayuub adiga inkastoo u shaqeysid idaarada lands mise idaarada dhulka aad u shaqeysid sidoo kale waxaa tahay wiil dhalinyaro sida ii muuqata marka dhalinyaro ahaan maxaad arrimahani ka samaysaan mise maxaad ka qaban kartaan arrimahan hadda maxaan ka qaban karnaa horta dowladdan dhihi lahayn inay xoog saartada already xoog way saartay meelihii hadda dhalaa hore oo kale oo iskuul dagaalay oo iskuul laynayay waxaa la geeyey security ciidan baa la geeyey oo ilaalinayaan hadda dhibkii hore hadda oo naastada ma naasto waa tahay marka ugu dambeyn arrin walba dhib qabta xal way leedahay xalka maxay tahay marka ayagu xalka maxay tahda olod walbo inuu lahaado title deed sifa ay dadka ay isku laynin isku qabsanin waayo title deedas macnaheeda dadka Soomaalida horta maxaa ka dhacdhacsan waxyaalo fara badan maanta haddii ay shaqo soo boodo oo la dhaho buula tubuula la aadi misena meel baa lasoo sharciyeyni maxaa ka dhacdhacsan boloodkeygi saafiya maraysa iyo wadaa laga bixin rabaa iyo boloodkaa laga dhici rabaa iyo waxaan loo joogina horta anaga Soomaali ahaan naga dhacdhacsan laakiin waxaas ma jiraan dadweynahana maxaa u sheegayaa inay markay dowladda ay yimaadaan guryaha soo galaan inayna fiijinin shaqadooda ay wataan baloodahana ayna sharciyaan beacons iyo wax ay ku suraan beaconska dhagaxa ee balooda ku surayaan dad baa u haastaa inay tahay wada oo laga bixinayo ma jiro balood diicin soo dhex galo wada laga dhex bixin karo ma dhici karto dadka waxaa laasa kala dhacsan waad mahadsantahay walaal.